عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعنا ونكسن دا وضيال كسو دوادا ورك الرئيس تيفي ورك وحايد انت من دوناهني وامين النور حسين حكومة الصومالية يا بين أبور كتل ما انت ان مدحويني وهرد دالك ومدحوينها عسبكو وريكي مشارك عيدا كي يشقالها بلوين كسو صعدة مدحوينها الصومالية وديك يستمارات كعربتا كلاه اللي حوشي تحرير كدبلوماسية دا لبضا دال والدين تدى لي عرورتي اللوقة دا دالك يرتري يا شاقين عرورتو دا لقو حرير لعقا مدح فرشا سيلو سو دايو وير الصومالية دي مشي داوا عيا كدا عيد دالك إتوبيا واتها داوا دي الكسو دوا دا قد بضاسي قد بقلا ونكو هينا وركينا markala soo laabasho waan daawadayaal sidaan horey kugu sheegnay xukuumadda cusub ayaa been abuur ku tilmaantay in madaxweynihii hore dalka uu madaxweynaha cusub ku wareejiyay mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha dawladda wasiirka oo shir jaraa'id qabtay ayaa warbaahinta la wadaagay in lacagaha akoonka dawladda ku jira aanay ku filan mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dawladda waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed waxaan doonayaa saaka inaan jawaab yar oo kooban ka bixiyo hadallo maaliyadda ku saabsanaa oo maalmahan wareegayay baraha bulshada arrimahaas oo ku saabsan dhaqaalaheena maaliyadeed iyo halku marayo waxa gaar ahaan isoo jiitay qolooyin oranaya khasnadaheena buuxa lacaga fara badan baa laga tegay waxyaalaha noocaas oo kale anigu runtii waxaan u qaadanayaa mas-uuliyad darro waxa kaloo taa ii weheliya oo aan maqlayaa wasiir beele iyo sidaa yidhi waxaan doonayaa dad iyo soomaaliyeed aniga kullaba inaan been sheego layguma baran waxaan jecelahay marba wixii jira oo run ah oo la taaban karo inaan idinla wadaago qasnadaheena buuxa anuguna ma odhan mana buuxaan ciddii tidhaahdaana waa mas-uuliyad darro runtii sidaas ayaa xaqiiqadu tahay habka aan ku shaqaynay si aad u ogtihiin kharashaad joogta ah oo inaan bixinna loo baahan yahay baa jira bil walba aakhirkeeda 25-ka laga bilaabo waa inaan kharashaad loo baahan yahay bixinno meeshaa doontaba ka keeno waa inaad wax isku keentaa wax isku soo dheegdheegtaa wax isku soo xululaysataa 25-ka ciidamada mushaarkooda waa inuu baxaa waxaa kaloo ogtihiin dad iyo Soomaaliyeed lacagta inagu aan haysano ee dakhliga gudaha inagayna soo gala inaguma filla sidaa daraaddeed mar walba shaqada finance maaliyadda ku jirto ee wasiirka maaliyadda iyo kooxdiisa ku jiraan waxa weeyaan maalin walba bilba bisha ka dambaysa inay ka sii shaqeeyaan inay suuro gasho in lacagta mushaarka la bixiyo haddaba su-aasha aniga lay weydiiyaan oona goor walbaan ka shaqeeya waxa weeye bishan 25-keeda maanta 20-tan weeyaan 25-keeda juun mushaarka baa la bixinayaa ma bixin karaysaa haa baan ku odhan bisha ku xigta halkeed marinaysaa waxbaa noo shaqaynaya baan ku odhan ta ku xigtaana waa sidaa ta ku xigtaana waa sidaa lixda bilood ee soo socda haddii waxa loo baahan yahay madax ayay ku jiraan la qabto waan bixinaynaa baan odhan haddii la qaban waayo oo maalin keliya laga seexdo lama bixinayo noqon marka runtii waxaan doonayaa arrinta maaliyadda inaan la siyaasadayn baan doonayaa in runta laga sheegaan doonayaa in xaqiiqadu waxay tahay lagu saleeyaan doonayaa aniguna runtii taasaan horena ugu taagnaa haddana aan u taaganahay inaan waxay runtu tahay idi kula shaqeeyo dowladda kula shaqeeyo madaxda kula shaqeeyo mas-uuliyad weyn baa ina saaran mas-uuliyadda maaliyadduna mid la siyaasadayn karo ma aha anigu intaa meesha joogana ma ogolaanayo haddii qof been sheego waa ka daba imanaya waana saxaya sidaasaan halkan usoo galay waa mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madaxweynaha soomaaliya ayaa dhigiisa imaaraadka carabta kula kulmay dalka imaaraadka carabta xiriirka soomaaliya iyo imaaraadka carabta ayaa meel hoose sii marayay sanadihii u dambeeyey intii madaxweyne farmaajo uu xukuumadda hayay bahjo cabdullaahi ayaa qodobkaas noo qaaday dhigaysa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ku sugan isku taga imaaraadka carabta ayaa maanta la kulmaya dhigiisa sheekh maxamed bin sayid iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan imaaradaha uu ka kooban yahay dalkaas wafdiga madaxweynaha xasan sheekh maxamuud oo xalay ku hoyday abu dhabi ayaa maanta bilaabaya
كل ما الرسمي جاء أقول لك هذا نيو ما ده حد يسكت جا إمارات كعربتها سيدا يحقيجين إلو كله سعد الكيسة وحيابا هاي كودا هالليان وحا كامد حوجين تحرير كدبلومانسيا دي ذي لبدا الدل فوضين تسكو سعود كاقان عسيقا يوسرو قادي دا إسكاشيقا لبدا ودان سيدا لغو يري قرال في اللصوماليا كسو سارتي سفر كمدحوين حسن الشيخ محمود حرير كصوماليا يو إمارات كعربتا يا قاري ماشي وقوه سيسي مدد يو حلك وكاهي مدحوين يوري الصوماليا محمد عبد الله فرماجو madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor inta uusan ku guuleysan xilka dalka ugu sareeyo doorashadiisa la qabtay 15kii May 2022ka waxa uu ku ololeeyay Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah waxa uu sheegay inuu fulinayo balanqaadkaas uu ololaha ka dhigtay si uu wax ugu bedelo xiriirka xumaaday muddadii u dhaxaysay labadii muddo xileed uu kala noqday madaxweynaha 8aad iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waalidintii dhala caruurtii loo qaaday dalka Eritrea ayaa sheegay in ilmahooda looga qaatay lacag madax furasho ah qaar ka mid ah waalidintii dhala caruurtii loo qaaday dalka Eritrea ayaa sheegay in lacag madax furasho ah looga qaatay ilmahoodii kadibna laga dansaday telefoonkii qaar kalena waxay sheegeen in ilmahoodii ay geeriyoodeen aan Soomaan ayaa noo qaaday dhigay qodobkaas halka aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya sidaad arkaysan kilometer 4 waxa gordhow dibadba halkan ka dhigay hooyooyinka ay ka maqnaayeen caruurtii dhawaan loo qaaday dalka Eritrea isla markaana ay u qaaday dawladdi uu hoggaaminayo madaxweynaha sagaalada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkan isugu jiray qaar caruur ay ka maqnaayeen qaar ehla ayaa dibadba ay ka dhigeen isku iska kilometer 4 ee magaalada Muqdisho waxay cabasho ka muujiyeen in ciyaalkooda xilligan aysan hayn raq iyo ruux iyo halka ay ku dambeeyaan qaarkood oo goobtan kula hadlay Rise TV ayaa waxay ka hadlayaan waxa ku dhaliya maanta banaanbaxan waxay si wadajir ah u sheegeen in 48 saac u dambeysay dhagooda ku soo dhacayeen in caruurtooda qaarkood la laayay qaar kana ilaa hadda la la'yahay waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta oo Rise TV la hadlay waxaan salaamayaa wariyaasha iyo TV-yadooda baan salaamayaa salaanka bacdi maanta waxaan ahayn cabasho waalidiintii ilmahooda Eritrea ku go'doonsan yihiin baan nahay oo laga qalday ilmaha oo nala markii horeba nala ka qalday oo la yiri qadar baa laydin dhigayaa dabadeedna meel aysan aan ku talagelin la geeyay oo la marin habaabiyey ilmaha oo looga faa'iidaystay shaqo la'aanta iyo rafaadka ka jira Soomaaliya iyada oo aan ilmahaasi mushaar lahayn ilmahaasi oon daawo lahayn ilmaha oo buuro dhexdood inta lagu xareeyay annagu xataa aan wax u dirsan karin haddaan u dirsan karna xataa wax ay ku noolaadaan ama wax ay qabaan uga hoydaan amba wax ay kulaylka ka galaan baanu u dirsan lahayn ilmaha ayagii annagu lama xariiri karno wax uma dirsan karno wixii nool wixii dhinta waaba dhinteen allah u naxariisto wixii nool waxaan ka codsanaynaa dowladda xasan sheekh maxamuud inaanu horta tashanno ilaan waalidiin iyo dowladdeediibaana inay naqaabisho inay wadada inay jid noo furto qoladii hore waa naga xirtay albaabada inay albaabada noo furaan inaanu tashanno inaan wada hadalno sidii markaa kabacdi ilmaha aanu u wada furdaamin karno inaan wada furdaansano haddii kaleeta dowlad weeye ilmuhuna qarankay u maqan yihiin ilmaha sidii ay u furdaamin lahaayeen inay hadda degdeg inay ugu hawlgalaan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ra-iisul baarlamaanka golaha shacabka oo na matalaya oo aan soo doorano anagu maxaan ku yiraahdaa aqalka sare maxaan ku yiraahdaa ra-iisul wasaaraha magacaaban iyo xukuumadda uu soo dhisi doono dhammaan inay ilmahayaga u hawlgalaan ilmaha waa ilmo soomaaliya oo dhan bay ka kooban yihiin waa qaran maahan ilmo hooyo gaara ka maqan maaha waa ilmo qaranka ka maqan khayaano qaranna lagu sameeyey dhammaan marka aduunweynaha ummadda muslimiinta muslim iyo gaal wixii wax ka qaban kara waxaan codsanaynaa ilmaheenna in loo soo furdaamiyo ilaahay idankiisa waana rajaynaynaa waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha baaqa ugu dambeeya madaxweynaha baaq baan u diraynaa baaqa ugu dambeeya waxa weeye madaxweynuhu inuu ilmahayaga siduu u soo furdaamin lahaa inuu u qarab qaato insha allah bilkariim
وأنا ما هتسنتي وين حتى الشغل مين يشتغل مكان مدحوينا أنت هذا نقول آتي العطسي وانيك هنا هذا مدحوينا هذا نقول أنا رب بلنقات بلنقات كرت وكاسوينا سيدا أقول أقصي أبدا لأن ما هو معلول ما يشكو الدشوين ربيلا ومعلول فينا هاي ستا حانية كبرنا علوشة كبرنا ده بيلا مدحوينا حان كاعد سنة أنا إلميه أي ماشي بسي جوكر سيدا دقصي أبدا أنا هو كانت إلمين العرق وحيرين اللي العرق وحيرين أنك هاتا نقل لدي بكر أنك هو يوين كتغاركوت الموض إنك أي راد سكر عمي العرق دي بكر أنوي أولا مدحوينا سيدا أقول أقصي أبدا إلمين نغسو جواب المين سيد أقول أقصي أبدا نغسو جواب المين أنا العجل الله يستعي دبته جرت العجل لفتي هذا أنك يبكرنا المين وقذن كرنا المين سيد أقول أقصي أبدا لا المين نوصل نوكان ماذا حوين أذان كعد سنة العجل دول سعرنا العجل أنا أنك أنا ودي هو يوين كهل ودي يبكرنا عجل تقول لنا عجل بوش ناقص تقول هذا قذن كرت ماذا حوين المين سيد أقول أقصي أبدا لا جوابته أذان كهلنا باق وقذن بيوح ودر سنة ماذا حوين إن المين معلول ماشي قباب بس المين ماشي جرن وحنا لنا ماشي وجرن بعد ما تروحون كويس تلمي سيد أقول أقصي أبدا ماذا حوين مع كعد سنة المين نوكان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وصوب النام بحمي. على كاس نبضيات عن وذا النام مرن نبضيات وحنا وصوب النام بحمي دولة دين عصب تاجر ذيده. يعرور تيدي أصدح سنة يبر لأن هاي أون ميل والبقان تجنب كأنكوا قبل قفنا أيس ساجنا إن كمشي كأن كرو. أون سوشيال ميديا مال والبتاجر نهاي. وحنا كعد سنة نام دحوينا شرفت له. قولي يسوي سيرد وصار يسد دانه. رئيس الوزاره عصب. قولها برلمان كأقل كسرية أقل كغاصة ويلشي لبعد هذا بدن هاي ستي اللي تري اللي جايي فور جود أبتهين وولجي سلام مرتين يو إن كنا أي سنتين أدون كنا علاقات أن والله هين أو يلش هذه اللي وحري وين ربيلن وين بابين ولا لايي ورفادين بالهم بدا هرتي أن لقوس عيشة دولة دوحة كعد سنة إن العقل الأولي هان مغلنا هدي الدولة دين أكون كنا إيس العقد كتشر أو إيس الدولة دول العقد أودي هنوشي يا مدحوينو هنجارسي social media كهلو Somalia was our sal act to a helena social media and work in you هنو social media umbalas ona لكن we share the referred to the wallace ona see why umbalas ona well didn't our color red in bad when no one knew what in ten had the other cut in ten and let you go and on hobno we share the way in ten what we know in wefty will in loma didn't وفتي هالودران عصرنا هاد الدكور وفتي هذي الودر ويلاش من يده كل سنة الإنسان هرب أقول شيء جاي سومالي ويس عويسة دون كويس عوية هل ويل مجفف هيستا كنت أكون الدولار وجب فيها أننا جن ويلاش هذا طبعا كون وايل عقد مركان حسابنا الله يست وحن كعد سنة إن الدولة دون إن فصح دون دون كتوكسنا ويلاش هذي كسرنا أنا كام مفر النضات كوس كم وضع بحين كر العقد هدي أي سنة وادن ويلاش هاد كسرت يجا أول بعيدا وكحيستا فرماش وون قيامي الحمد لله ما أنت نبض بانكو بنامحنا دور بقلو قفان استقول نمت لك دير لما تيدولا ونبضي إلى هيبة عيّان كده داف ويلاش إلى تري وشيء ذكر لما يا دولة ده تاجر سنة دولة ده نوقف رح سنة مرقة جدودنا قاعدة تشرنا ما أنت ومرعت وشيء ده ومرعت سفي عن وأكون يطفي عنها إيه وحن سلنا حوجا حتى ده هم بنت هرتسي بابا عيسى إيه أدبن هو يطفي عنها وقدم بيا مدحوين حشق معه تحن قدر يا إنه ويلاش وفتي قدره أنت العقد اللي بحكم أو ليش ور لقى كيان؟ ما جي هذا نعذن واحد. ما نعم بحنا المين أقعد سنين. ومن تصدق سنة جم قن. نل يجيرين كهين. دولة عصب حاكة دلبنا أنا نو بلقاد المين صدق دقنا وكينيس. بلقاد كان ميلين. وارجين أنا. ويل كي جاك مدا. ويل كي صدق سنة ما أنا أركين. هل مرو إلى الصهاد لي؟ هل سنة كار؟ هو هذا هل سنة كار؟ سون كان سون كيس. والإيشة المسوق قستنا إيشة جن إنه دنتي الماسة إيشة جن ومشكي ماله ويلك يسد أحسن ومقيه ويلك لو هبر أو عسجنه هل سنة هذا الكيس ما مقلين ومقيه عسجنه دول دار وجه في عن كلام كل من وين الإباتي جرت والله بنام بح حريات حتى مية الجرين الحمد لله هذا بنام بح هلا حريات بدن لكن دولة دقيقة نقف فريسة وحقعد سنة دولة دقيقة نقف فريسة عطسي قدر أنا وحاوة محمد مدحبيني أنا شرفت له إلمان سدق دقنا وكانوا أنا وحاوة مقلي ويلكي قرت إنو قيري وذي العقب بدن سدح كوني تضوب بقول مدح فرشان اللي يقى قاتة العقب تسمرك اللي يقى قاتة تلافونه اللي يقى دين سيدك بعدين ويلكي قيري دي سايب سوحكتي يا بوشي يا العقب ساقات العقب ساحا يقى قاتة نمانا أفقونين إيو كوى الصوماليس كجيران لنعا إتوبيا لمبر إتوبيا اللي يقى قاتة دول الصومالي مايا إنا إتوبيا اللي يقى قاتة
cunugaaga wiilkaaga anaga heenay igu dhaheen lacagtiis madax furashada keen adaa keen weesan wiilkaaga dileena lacagtiisa la dhibaatoonaa waa keenay markaan keen lacagta aan shube aan is dhahay wiilkaaga heli doonta lambarada liga dansade lacagti misaahay 3700 fariinteed u dambeeyay madaxweynaha sharafta leh waxaa ka codsanaya wiilkeegi inuu nol ii geeri aduun nool yahay ii soo sheego ilaahay dhishiyo hadoo dhintane oo ii sheegadii iga samarsiyo banaanbaxa maanta ka dhacay isgooyska kilomitir 4 ee magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu u ballan qaaday waalidiinta ay ka maqan yihiin carruurta in carruurtooda dib loogu soo celin doono goobaha laga kala qaaday wuxuuna madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu sheegay in maalmaha ugu dambeeyay ama weliba bilow ugu dambeeyay uu isugu hulayay sidii dib loogu soo celin lahaa carruurta ku maqan dalka eritrea islamarkaana uu sheegay in loo qaaday tobabar aynu u qaaday dowladdii hore u hogaaminayay madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo madaxweyne farmaajo ayaa dhowaan waxa uu sheegay in 500 carruur ay tobabar ugu maqan yihiin dadka eritrea islamarkaana dhowaan la keeni doono magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya iyo gobollada laga kala keenay carruurtaas anas maxamed sobane rais tv halka banaanbax uu ka dhacay maamulka gobolka banaadir ayaa farallaamaha amniga inay u diyaar garoobaan toddobaadka xorriyadda guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa maanta shir guddoomiye kulan looga hadlayay u diyaar garooga toddobaadka xorriyadda ee 26 juunyo 1 luulyo bismillahi raxmaan raxiim guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa maanta oo isniina taariikhduna ku beegan tahay 20 juun sanadka 2022 shir guddoomiyey kulan loogu hadlayay u diyaar garowga toddobaadka xorriyadda soomaaliya ee 26 juun iyo 1 luulyo kaasoo ay kasoo qayb galeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka saraakiisha laamaha ammaanka qaybaha kala gedisan ee qaybta guud ee ciidanka booliska soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah agaasimiyaasha maamulka gobolka banaadir iyo dowladda hoose ee xamar shirkan ayaa wuxuu ahaa mid uu duqa magaalada muqdisho uu ku farayay madaxda maamulada iyo saraakiisha laamaha amniga sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen xuska maalmaha qaran ee 26 juun iyo 1 luulyo islamarkaana loo wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan caasimada lana gaarsiin lahaa farinta duqa magaalada ee ah in laga wada qayb qaato xuska toddobaadka xorriyadda iyadoo la fulinayo awaamiirta maamulka gobolka banaadir ee ah in astaanta qaranka ee calanka buluuga ah laga suro guryaha iyo goobaha ganacsiga ee saaran wadooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimada magaalada muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa magacaabay guddi heer gobol ah oo isugu jira guddoonka maamulka gobolka banaadir agaasimiyaal iyo qaybo ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir oo ay horkacayso guddoomi ku-xigeenka maamulka gobolka banaadir ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta marwa basma caamir axmed kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii magaalada muqdisho loogu dhaqangelin lahaa bulshadeedana ugu diyaar garoobi lahaayeen islamarkaana munaasabad aada heerkeeda u sarreysa oo ugu dhici lahaa oo ku salaysan xuska toddobaadka xorriyadda islamarkaana la falgeli doona guddiga heer qaran ee ka shaqeynaya toddobaadka xorriyadda soomaaliya ee 26 juun iyo 1 luulyo madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa sheegay inuu ku qasaaray dagaalkii uu kula jiray dowladdii hore maxamed cabdulaahi farmaajo sidoo kale saciid cabdulaahi dani ayaa sheegay inuusan madaxweyne xasan sheekh maxamuud kala tashan soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka aana sooman ayaa mar kale inoo qaada dhigaya saciid cabdulaahi dani madaxweynaha puntland ayaa waxa uu markiisii ugu horreysay faahfaahin uga hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya xamse cabdi barre kaas oo dhowaan la horgeyn doono baarlamaanka soomaaliya saciid cabdulaahi dani kulan albaabada u xiran yihiin oo la qaatay qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka puntland ayuu ku soo bandhigay arrimo badan oo aan laga filayn islamarkaana uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka saciidani waxa uu shaaca ka qaaday inaan wax wadatashaa lagala sameyn magacaabistii ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya kaasi oo kasoo jeeda jubbaland isagoo arrimahaasi ka muujiyay walaac xoogan saciid cabdulaahi dani madaxweynaha puntland waxa uu tilmaamay in cabasho uu ku muujiyey sida uu dhaqmay markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu magacaabay ra-iisul wasaaraha isagoo hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka puntland kaasoo albaabada u xirayn kulankaasoo aan la shaacin islamarkaana loo diiday warbaahinta ayaa waxa uu madaxweynaha puntland arrimo badan oo kala hadlay xildhibaanada baarlamaanka puntland saciidani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kaalin weyn uu ku lahaa
قوش او غاري حسن شيخ محمود تورو شديشاني تومنكي بشمي كدعدي مقالة مقدشي عاصمة الصومالية سعيد عبد الله هيدني اوها مشرح مدحويني دولدة فدرالك الصومالية isagoo ahaa afartii musharrax ay u soo gudubtay wareegga labaad ee doorashada madaxtinimada 15kii bishii May ka dhacday magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa hadalladan laga filay balse waxa uu arimahaasi u bidaamiyay xilmanada baarlamaanka dowlad wadeedka Puntland isagoona u sheegay in xilligan wajigabax kala soo kulmay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Saciid Cabdullaahi Hidani ayaa waxa uu sidoo kale calaabiyay إن مدحوين حسن الشيخ محمود أول الربي إن بنتلان أي سامين كويالتو دورشادة دالكا إسلامار كان السياسة دا الصومالية حلقان سامين مغلق كويالتو مامول قبلايد كبنتلان ويجاقة كيهي بلس حلبان دا أيو أشيغي إن سوين أو مدحوينها جمهورية دا فدرالك الصومالية وقرالي لي دولة قبلايد كبنتلان يستقوه قاميو إسلامار كانو كفلنين هذا الله أقول رقمي مدحوين حسن الشيخ محمود هذا الكان وحاو كسو هذا يهدو بنتلاني هوري وهم بلي سيريز الوزارة هم قعبان دالك kadi war saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada maamulkaasi in kasto halkan warka kasoo baxay dani uu muujinayo in ku guldareystay laba isku day oo mid aha in uu loo magacaabo ra'iisul wasaaraha ama qof ka soo jeeda Puntland tani waxay sidoo kale muujinaysaa in Saciid Cabdullaahi Dani uu dhawaan dib ugu laabtay Puntland uu ku qasaaray doorashadii Soomaaliya gaar ahaan dimciisi ahaa hoggaanka filla Soomaaliya waxana safarkiisii uu gunaanad ahaa dagaal siyaasadeed muddo 2 sano qaatay kaas uu kula jiray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xogtu waxa ay tilmaamaysaa in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu ku guldareystay isla markaana xilligan u baahan yahay in uu kabaha u xirto dawladda hoggaamiye Xasan Sheekh Maxamuud arimahan walaaca muujinaya ayaa waxay tilmaamayaan in Saciid Dani uu halkaas ka bilaabi doono hardankiisii siyaasadeed uu kula jiray Soomaaliya isla markaana waxaa la filayaa in ay hardan siyaasadeed cusub la bilaabo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi ka socda dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda iyo wafdi hoggaaminaya ayaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan madaxda Itoobiya iyadoo la filayo inay kala hadlaan amniga iyo arrimaha ay ka mid yihiin dhaqaalaha baaca Cabdullaahi ayaa noo qaada dhigays wasiir ku xogeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamuud Cabdi Xasan Beckos iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray caasimadda Itoobiya sababa wasiirka iyo wafdigiisa waxaa sababa ku soo dhaweeyay qunsulka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Itoobiya ahna ku simaha safiirka mudane Cali Maxamed Xuseen iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa la filayaa inay maanta kulamo kala duwan la qaataan madaxda Itoobiya si ay ula hadlaan arrimo ay ka midka yihiin wax ka qabashada arrimaha amniga iyo dhinacyada dhaqaalaha sidoo kale wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa ka horeeyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ka oo gaaray magaalada Sababa ee caasimadda dalka Itoobiya si uu uga qayb galo shir weynaha booliska adduunka Interpol qaybta bartamaha iyo bariga Afrika oo ad Sababa ka furmay qaramada midoobay ayaa maamustay maalinta qaxootiga adduunka xilli malaayiin ruux ay la ildaran yihiin abaar ku dhufatay wadamo badan oo ku jirta Soomaaliya qaramada midoobay ayaa weysa gargaarkii ay ka heli jirtay dalka Ukraine maadaama dalka Ruushka uu ku duulay 24kii February 2022 qaramada midoobay ayaa 20ka June waxay u diiwaangelisay in la maamuso maalinta qaxootiga adduunka si loo soo bandhigo dadka isaga baxsada dalalkooda ee wadamada kala doorbiday inay ku noolaadaan sanadkan waxay qaramada midoobay xusaysaa maalintan iyadoo ay dhibaataysan yihiin ku dhawaad 20 milyan oo ruux oo ku nool wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya oo dhaca bariga Afrika kadib markii ay saameyn la taaban kara ku reebeen abaar colaad COVID-19 iyo dhaqaale xumo qaramada midoobay waxay weysay gargaarkii ay ka soo qaadi jirtay Ukraine maadaama wadankaas uu ku duulay Ruushka 24kii Febraayo 2022 Kiev ayaa dhumisay dhaqaalihii ka soo gali jiray raashinka WFP ka iibsad si ay ugu sii qaybiso dadka u baahan xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antony Guterres ayaa fariin u diray waxa uu ku codsaday in laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa nabadgelyo iyo dhaqaale ku filan wadamada ugu badan ee dadkooda barakacayaasha noqdeen Filippo Grandi oo ah madaxa hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR ayaa sheegay in 80% qaxootiga la diiwaangeliyay ay tagen wadamo sabool ah ama dhaqaalahoodu uu hooseeyo sida uu hadalka u dhigay waxa uu sheegay in sanadihii 2020 iyo 2021 ay sii kordhayeen dadka ka barakacay xaaladaha iyo duruufaha adag ee dalkooda ka jira balse gargaarka bini'aadanimo aanay helin sidii loogu talagalay sababta waxa uu ku sheegay saameynta ka dhalatay COVID-19 oo dunidu inteeda kale ku qaadatay inay si wadajir ah ula dagaalamaan markii ay ka soo jeesteen cudurka safmarka ahna ayaa ku degay deegaanada qaar
kooxda al-shabaab ayaa si xoog leh kula wareegay isbitaalka guud ee degmada Ceelbuura gobolka Galguduud. Al-shabaab ayaa isbitaalkaas geeyay xubnihii uga dhaawacmay dagaalkii Baxdo. Wararka ka imaanaya degmada Ceelbuura gobolka Galguduud ayaa sheegaya in xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab ay xoog kula wareegeen isbitaalka guud ee degmada Ceelbuura. Xogtu waxa ay sheegaysaa in dagaalamayaasha al-shabaab ay isbitaalka geeyeen dhaawacyo fara badan kuwaas oo ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Baxdo ee gobolka Galguduud. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dhaawaca la keenay ay sababtay in aan qof shacab ah uusan gelin isbitaalka ilaa inta laga dabiibayo dhaawacyada dagaalamayaasha al-shabaab oo aan looga inta ay gaarsiisan yihiin. Xariiro aynu la sameynay mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee degmada Ceelbuur ayaana suurtagelin maadaama dagaalamayaasha al-shabaab ay ku qasbeen in xogtan bannaanka loo bixin. Isbitaalka guud ee degmada Ceelbuur ayaa 28 bishii aan soo dhaafnay xariga laga jaray kadib markii dadka deegaanka iskaashanay ay dayactir ku sameeyeen isbitaalka, sidoo kalena qalab iyo daawooyin ay geeyeen dadka deegaanka. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay Soomaaliya gaarsiin doonto deeq raashin oo loogu talagalay gurmadka abaaraha. Wasiirka maaraynta iyo masiibooyinka ayaa sheegtay haddii deeqdaasi soo gaartay inay si degdeg ah ku gaarsiin doonto dadka Soomaaliyeed ee abaartu ku dhufatay. Safiirka dowladda Shiinaha oo jooga Soomaaliya, Face Hen Chow, in aan uga mahadceliyo gargaarkaas oo dhowaan soo gaari doono ka wasaarad gargaar ahaan iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa la wada ogsoon yahay xiriirka dadka Soomaaliyeed dowladdooda iyo kala dhexeeyo walaalahooda Shiinaha muddo dheer ayuu soo jiray. Hadda xaaladahan bini-aadannimo ee lagu jiro xilligan abaaraha daran ee dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan guud ahaan Afrika, gaar ahaan geeska Afrika, dad aad u tiro badan oo 20 million kor u dhaafaya, Soomaaliyana ay arrimahaas qayb ka tahay 7.7 million oo ruux ayaa qarka u saaran. Saas daraaddeed ayaa qayladhaantu tahay isdaba joog iyadoo uu nagu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumaddeenna xilgaarsiinta howlihii ay waday aad loo dardargeliyey, weliba sida hadeer uu ra-iisul wasaaraha magacaaban diiradda u saarayo Mudane Xamse Cabdi Barre, arrimahan sidii loogu saldhigi lahaa loona rumayn lahaa sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha daran ee bini-aadannimo ee dadkeennu ay macluul qarka ugu saaran yihiin, loona magacaabay ergey gaar ah xafiiska madaxweynaha muhiimadda uu siinayo, dadka Soomaaliyeedna loogu baaqay in ay garab iyo gacan isa siiyaan halkudhegaas oo ah garab walaal sidii layskaga kaashan lahaa. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka iyada oo arrimahaas oo dhan ka duuleysa waxay ku mashquulsan tahay sidii gacan looga geysan lahaa. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo qaramada midoobay ayaa maanta booqday magaalada Doolo ee gobolka Gedo. Safarka ayaa ku qotomay kuurgulidda xaaladda abaaraha ee nolosha danyarta ay abaaruhu saameeyeen. Saare Axmed ayaa noo qaada dhigaysa. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadnimada iyo gurmadka abaaraha Mudane Xildhibaanam Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa safar shaqo maanta ku tagay magaalada Doolo ee gobolka Gedo. Ergeyga waxaa safarka ku wehelinayay ku-xigeenka wakiilka gaarka ee qaramada midoobay Aadan Cabdilmuula oo ah sidoo kale xiriiriyaha iyo isuduwaa howlaha bini-aadnimada ee howlgalka kaalmeynta qaramada midoobay ee Soomaaliya. Xubno ka socday xafiiska qaramada midoobay ee isku dubaridka arrimaha bini-aadnimada ayaa sidoo kale ergeyga ku wehelinayay socdaalkan shaqo, kaasoo ku qotomo u kuurgelidda xaaladda abaarta iyo nolosha danyarta abaartu saameysay. Ugu horeyn ergeyga ayaa maamulka gobolka iyo kan degmada Doolo ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda abaareed ee ka taagan guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolo oo dhacda koonfurta Soomaaliya. Ergeygu waxa uu kormeer ku tagay xeryaha barakacyaasha ee ku yaala gudaha iyo duleedka magaalada, sida xerada Kabaaso oo barakacyaasha ku sugan ay u badan yihiin caruur, haween iyo dad da'ah oo u baahan gargaar iyo garab istaag degdeg ah. Doolo waa magaalo martigelisay kumanaan qoys oo abaartu ceertaysay kadib 4 xilli roobaad oo baaqday. Cunto yarida iyo nafaqo xumada ayaa la filayaa inay ka sii darto haddii gargaarka bini-aadnimo aan kor loo qaadin lana joogteyn. Dhowaan warbaahinta ayaa si weyn u tabisay shoukooyinka hooyo xaawo keerow oo gaajo awgeed diirka dhirta loo tumay oo biyo kulul ku darsatay iyo kaafiyo nuur oo ka dul tegi weysay qabriga walaalaheed oo mataana.
عبلا إيا عبديا أو غاچا أو غيريو دي دولو سعدال كان إيا كاليغان متكي سدحاد إيو إرغيغو كتاقو غبالادا دالكا إساقا أو كورغال إيا حالادا بين آدين ما وحونو هراي أو بوغداي بايدابا إيا بولا برده أو باراكا عياشو كسوغاني إيو باهن يهين غربستاق بوحا إرغيغا إيا أو باقاي شعبكا سوماليات كووضا وحايسا دولادا daq bixiye yaasha hay'adaha qaramada midoobay NGO iska caalamiga ah in gurmad la gaarsiiyo dadka tabaaleysan si macluusha soo wajahan looga hortago booqasho ku nimid magaalada Doolo Soomaaliya oo runtii aan ka soo bilaawnay in aan la kulanno madaxda deegaanka heer gobol iyo heer degmada warbixin naga siiyeen xaaladda dadka barakacayaasha ay ka soo barakacay abaarta waxa ay la socdo ugu heliye booqashada kuxigeenka ergey qarmada midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadanka iyo wafdi kale oo ka socda hay'adaha kala duwan ee UN-ka sida OJA intii waxaan u nimid meeshaan inaan u kuurgalno xaaladda dhabta ah ee ka jirta Doolow oo ka mid ah meelaha ay dadka ugu badan ugu soo qaxeen haddeertaan ee abaaraha ka soo qaxay iyo meelaha dhibaatooyinku waaweyn ay ka jiraan kaamanka qaar ayaan booqanay xaaladda dadka ay ku sugan yihiin duruufahoodana waan soo aragnay waxaan rajaynaynaa in markaan noqono warbixin buuxda aan dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda aan ka sii doono iyo baasha caalamkana sidaas oo kale aan insha Allahu aan ka sii doono dadka deeqaha bixiya United Nations-ka waxaan u soo waday madaxdeeda waxayd inay ila arkaan xaaladda in gargaarka degdegga la xoojiyo dowladda Soomaaliya waxay qaban kartaa aan deegaanka iyo dadkan u qabano runtii aad iyo aad ayaa uga mahadcelinaya soo dhaweynta ay odayaasha dhaqanka iyo culimada diinka iyo gudoonka deegaanka iyo qaybaha kala duwanba ay noo muujiyeen waxaan leenahay Doolow la soo gaaro gargaar degdeg ah dad badan ayaa ku soo qaxay oo aad u durufaysan waana arrintaasna waa shaqooyinka aan madaxweynaha oo muhiimadda markuu siiyay inuu ii magacaabo inaan noqdo argagiisa gaarka arrimaha gargaarka bini'aadanka iyo abaaraha waa shaqada ugu horeysa inaan tago deegaanada oo dhibaatada ay ka dhacday la tagi karay amaanka uu ka jiro kuwa kalena aan dadka haysta oo gacanta ku haya oo diidan dadka in gargaarka la gaarsiiyo aan la hadalno waxaan rajaynaynaa in dadkan dhibaataysan aan gurmad annaga dhinaceena dowladda Soomaaliya iyo dhinaca hay'adaha qaramada midoobay ay insha Allah heli doonaan qeyladaanta caalamiga iyo midda gudahane aan wadi doono dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in sidee isku gargaari jireen iyo sidee isku kaalmeey jireen in dadkooda iyo walaalood u kaalmeeyaan xilli adag lagu jiraa waxaan ku jirnaa xilli afar xilli roobaad ay baaqdeen midka soo socdana aan la ogeyn inta uu la egyahay runtii dadka u soo gurmada walaalihiin ah fursada haysataan dadka inay wax u qabataan oo ehelkiina Ilaahay ugu dhawaataan Soomaalnimana ugu danqataan waa is gargaari jirteen waa istaageeri jirteen arintii hala soo celi waxyaalaha kale oo dhan lagu mashquulsan yahay iska joojino aan gargaarka bini'aadankii dadkeena tabaaleysan san gacan u sii lahayn aan ka shaqeynaa weerar sabab dhimashada dhaawac badan ayaa ka dhacay dalka Itoobiya wuxuu weerarkan noqonayaa dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhacay dalka Itoobiya Saare Axmed ayaa noo qaada dhigaysa goob joogayaal ku sugan dalka Itoobiya ayaa sheegay xadii in ka badan 200 oo qof oo u badan qoomiyadda Axmaarada lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Oromiya ee dalkaasi waxayna ku eedeeyeen jabhada Oromada taas oo markii dambe beheneysay waa mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee dhawaanahan ka dhacay Itoobiya iyada oo xiisadaha qoomiyadeed ay weli ka socdaan dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika waxaan tiriyay 330 meed waxaan ka baqayaa in kani uu yahay weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhanka ah dadka rayidka ah ee aan aragno intaan noolnahay ayuu yiri Abdul Saciid Taahir oo ka mid ah dadka degan degmada Gambi oo la hadlay wakaaladda wararka Associated Press kadib markii uu si dirqi ah uga badbaaday weerarkii Sabtidii waxaan ku aasnay xabaalo wadareedyo waxaan wali wadnaa ururinta meeditka waxaan hadda soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada dawladda federaalka balse waxaan ka baqaynaa in weeraradu ay sii socdaan hadii ay baxaan goob joogo kale oo magaciisa ku soo koobay Shambel absi uu qaba amaankiisa ayaa sheegay in qoomiyadda Axmaarada ee deegaanka ay hadda si quusa u raadinayaan in la raro kohor inta aysan dhicin dil wadareed kale waxa uu sheegay in qoomiyadda Axmaarada ee hadda loo leenayo sida digaaga ay 30 sano ka hor ku soo dageen barnaamij dib u dajin ah labada goob jooga ayaa weeraradaas ku eedeeyay ciidamada dib u xoreynta Oromada war qoraal ah oo ay soo saartay xukuumadda gobolka Oromiya ayaa sidoo kale ku eedeysay OLA iyaga oo sheegay in maleeshiyadu ay geysteen weerar kadib markii ay
oo adkaysan waayeen howlgallada ay bilaabeen ciidamada ammaanka ee dawladda federaalka. Afayeenka OLA odaa tarbiya ayaa beeniyay eedeymaha. Itoobiya ayaa dhowr gobol waxaa ka jira xurguf baahsan oo qoomiyadeed, taasoo inta badan ay sabab u tahay cabashooyinka taariikhiga ah iyo xiisadaha siyaasadeed. Qoomiyadda axmaarada oo ah qoomiyadda labaad ee ku tirada badan, in ka badan 110 milyan oo qof oo ku nool dalka Itoobiya, ayaa mar badan lagu bartilmaameedsaday deegaano ay ka mid tahay Oromiya. Waata daawadayaal ku soo dhawaada haatan xubintii ciyaaraha, waxaana noola diyaara wariyaheena Maxamed Biibaay. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada xubintan ciyaaraha ee warka waad ka daawanaysaan Rise TV. Qodobada xisaab badan xubintan idin kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: Barella ayaana markaa la sheegayaa in xilligan aad loogu gacanhaatinayo imaanshaha garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool, balse hadda waxaa soo baxay sheekooyin isdaba joog ay ku aadan in Liverpool ay diyaar u tahay inay gacantooda ka bixiyaan xidigan Abe Keita, oo ay doonayaan inay markaa heshiiska uu qayb ku noqdo ay ku doonayaan xidigaasi Barella. Laacibkan ayaana markaa la qorsheeyay inuu ka soo dhaqaaqo kooxda Inter Milan sida ay daabacday jirada Calcio Mercato, balse kooxda kubadda cagta Liverpool oo waday labadii maalmood ee ugu dambeeyay isku day ku aadan inay iska fasaxi doonaan qaar ka mid ah xidigooda oo ugu horeeya xidiga Oxlade Chamberlain oo markaa ku jira 12-kiisii bilood ee ugu dambeeyay mustaqbalka Stadium Anfield, waxaana hadda loo arkaa fursad aad u wanaagsan iyo dhaqaale ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka sameyn karto qaar ka mid ah xidigaheeda. Xidigan Barella ayaana markaa waxa aad ula dhacsan qaab ciyaareedkiisa tobraha kooxda kubadda cagta Liverpool macna Jurgen Klopp, oo markaa doonaya in xidigaasi uu noqon doono mid imaan doona sida ugu dhaqsiyaha badan stadio kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xilli la sheegayo inaysan markaa adkaan karin kasoo dhaqaaqista horyaalka sarada dalkaasi Talyaaniga. Ninkan u dhashay dalkaasi Talyaaniga ee Nicolò Barella ayaana markaa la sheegayaa in sidoo kale uu aad u hanqaltaagayo inuu usoo dhaqaaqo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League. Liverpool ayaana markaa dooneysa inay Inter ka dhaadhiciyaan heshiiska inuu qayb ka noqon doono laacibkooda qadka dhexe Abe Keita. Wiilkan reer Brazil ee Marcelo ayaa horey u soo bandhigtay mushaar aad u fara badan oo ay kooxda Milan doonaysay inay ku geeyaan garoonkooda. Xilli la sheegayo laacibkaasi Marcelo in uu u hanqaltaagayo dhaqaaqista mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka MLS ka dalkaasi Mareykanka. Dhawaan ayay ahayd markii kooxda kubadda cagta Milan ay sheegtay inay diyaar u tahay in sanadkii uga cangelin doonto laacibkaasi Marcelo adduun dhan 3 milyan oo lacagta euroga ah, laakiin uu soo diiday guud ahaanba xidigaasi. Inkastoo la aaminsan yahay Marcelo in garoonka Santiago Bernabeu uu ku qaadanayay adduun dhan 6 milyan sanad walba, siyaasi darteeda hadda waxaa la leeyahay waa suurtagal inay Milan markaa ay kor u qaadi karto mushaaraadka, maadaama laacibkan Marcelo uu yahay xidig waqtigan xaadirka ee ka faa'iideysan karaan dhammaan kooxaha kala duwan ee ka dhisan tartamada qaarada Yurubba, waxaana xilligan uu yahay suuq xurta. Siyaasi darteeda xilligani ayaana muddo 15 sano kadib maclaamaya garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan Marcelo ayaa sidoo kale waxa aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta New York Red Blues ee ka dhisan horyaalka MLS ka dalkaasi Mareykanka. Kooxa kale ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska ayaa ka mid ah kuwa aadka markaa u xiiseynaya laacibkaasi Marcelo. Laacibkan reer Brazil ayaa yiri, waxaan aaminsanahay inaan ka heli doono waqti aad ugu filan aan kubadda cagtana markaa ku muujin karo xifradeeda, ayaa laga socotay xidigani. Maalmihii ugu dambeeyay sheekada xidigaasi Gabriel Jesus aad bay u hadalhayeen warbaahinada kala duwan ee reer Yurubba, balse Arsenal waxay sheegaysay inay markaa laacibkaasi kula soo wareegi doonaan adduun dhan 5.3 milyan oo lacagta banka. Maalmihii ugu dambeeyana waxaa soo baxay sidoo kale hadallo goos-goos ah oo ku aadan suurtagalnimada Jesus oo fursad xoogan ugu heli lahaa garoonka Emirates ee kooxdaasi. Gabriel Jesus ayaa yiri, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar kale wada shaqeyn doono macallinkayga hore Mikel Arteta. Xidigan ayaa niyad xoogan uu ku abuurmay kadib imaanshihii garoonka Etihad Stadium. Erling Haaland waa weeraryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Haddaba horey ayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal u shaacisay inay maalgelin doonto adduun dhan 70 milyan oo lacagta banka, oo ay markaa u qorsheeyeen inay kula soo wareegi doonaan xidiga ay ka mid yihiin sida Gabriel Jesus iyo laacibka lagu magacaabo Lisandro Martinez oo isna markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax. Inkastoo maamulka Ajax ay hakiyeen dalabka xidigaasi,
Arsenal iyo marka rajaynayaan in Gabriel Jesus sida ugu dhaqsiya badan ay gacanta ugu soo dhigi doonaan ayagoo marka qorshaha uu yahay in ka badan 35 milyan in loo gacan gelin doono Manchester City. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa tobraha cusub ee kooxda kubadda cagta ah ee Manchester United Erik ten Hag wuxuu wadaa olole ku aadan isku dayo in lagu soo biiriyo garoonka Old Trafford dhowr ciyaartoy ka ciyaari doona qaybta weerarka waxana ugu horeeya dooqidaasi sida xidiga hore ee kooxda Chelsea Tammy Abraham oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Roma iyo sidoo kale xidiga ayaa ka tirsan oo ciyaaraya Antony dhamaan waxay xidigaasi ka mid yihiin qorshaha tobraha kooxda kubadda cagta ah ee Manchester United Erik ten Hag laakiin kan u dhashay dalkaasi Portugiiska 37 sano jirka Cristiano Ronaldo ayaa yiri hadii ay Manchester United ay garoonka ku soo biirinayso wariyahan cusub waa shaqo aad u sareysa waana mid kaliya aan aaminsanahay in ay qaybta weerarka Manchester ay noqon doonto mid aad u adag waan caawin doona xidig walba ee qaybta weerarka ka ciyaari doona ama lagu soo kordhiyo garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United waana ku farxay warka sheegaya in Manchester markay u baahantay wariyahan kale in lagu soo kordhiyo stadiyaha Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United anigu ima sameyn doonto ayaa laga socotay Cristiano Ronaldo waayo waxaan ahay wali ciyaarayaan isku kalsoon laakiin waxaan caawin doonaa khibrad ahaan weerarka iyo isku xirka wada shaqeyn xoogan ayaa ina dhaxmari doona dhamaan ciyaartooda la qorsheyn doono in ay soo gaaraan stadiyada kooxda kubadda cagta ee Manchester United waqtiga kan xadirka ayaa laga soo xiganaya Cristiano Ronaldo inta hayno joogto xubintan ciyaaraha warka oo aad ka daawanayseen Rise TV tan iyo xubintan xubinta xigta intii ku kulmi doona sida iyo nabadgelyo guud ahaan daawadayaal waxa inta ay noogay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo kala socoteen Rise TV warka waxa idin soo tabinayaa aniga Aamina Nuur Xuseen tan iyo intan ku kulmayna warkan warka xiga waxa idin leeyahay nabadgelyo.